بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتين دل جيرنا نغو سو بوقتان حفيزكا غودغو دورشوينكو ميل غاركا بونتلاند حفيزكا سدغمد بورتينلا waxaan saakay oo maalintii afraad oo aan qaybinayno kaararka codbixinta oo ah qayb kamid ah qaybaha ugu muhiimsan aan faysaska ugu muhiimsan barnaamijka demonetization-ka doorashooyinka qof iyo cod golayaasha dawladda hoose Puntland degmada Buurtinlaa halkan maalintii afraad ayay si habsami leh uga socotaa kaarar qaybintu gudaheeda iyo dibadeedaba gudahaan 12 goobood oo kamid ah degmada Buurtinlaa iyo deegaanada hoos yimaada ayay ka socotaa kaarar qaybintu isla markaasna si habsami leh oo sidii loogu talagalay ah ayay uga socotaa timamku iyo dadka shaqeynaya iyo hawleenadu runtii si habsami leh ayay dadka iyo dadka mataqaana kaararka qaadanaya codbixiyaasha biri ah ay ugu shaqeynayaan goobaha lagu shaqeynayo laftigooda oo la diyaariyay tiimka oo tababaro fiican qaba oo si fiican u diyaarsan oo loogu talagalay in muddo kooban oo cayiman lagu gaarsiiyo qof kasta kaarkiisa si uu bari u codeeyo ayna u noqoto degmadu dadka ugu badan ee ka diiwaan gashan ee aysan kaararkoodi aysan waayin qof walba aan la rabo inuu si u dhaqsiyaha badan kaarkiisa u gaaro taas si habsami leh u socotaa waxyaabaha muhiimka oo ama intii aad barnaamijkan socday dadku ay la kulmayaan waxaa ka mid ah dadka qaarkood in waraaqihii ka lumeen dadka qaarkood in kaararkoodi ama ay liiska ka waayaan ama si xoogaa errors ay dareemaan intaas oo dhan waa wax shaqada gudaheeda lagu xalinayo oo la rabo in xal la helo qofkii kaarkiisa ka dhumay laakiin warqadiisii ku qaadan lahaa kaarka waa loo fududeynayay hadii ay iswaafaqaan asaga iyo warqad diiwaanka buuga voteriska ama dadka codbixiyaasha laga helo lana hubiyo isla markaasna la weydiiyo cidda damiinka ah iyo cidda hubinaysa guud ahaan deegaanada iyo degsiimooyinka hoos yimaada degmada Buurtinlaa iyo gudaheedaba si habsami leh uga socotaa gudoomiye sidee waxa liiseen qofka ama warqadii ka dhuntay ama kaarkii ka dhubay oo uu ku maqan yahay gudiga doorashooyinka uu ku maqan yahay kaarkii oo meel kale maartay cilad ku timaan farta waxa ma noqotay si arrinta waxa liiseen ama uu aad ugu talagashay inaad u saxdaan dadkaas waan ka hawlgalnay waana barnaamijkaas waa aad baa loogu fududeeyay qofkii warqadiisu ka dhuntay waxaa la hubinayaa in horta kaarkiisa yaalo hadii kaarkiisa yaalo warqadiina ay ka dhuntay buugana uu ku jiro buuga codbixiyaasha waxaa la sameynayaa hawlweynada tababar bay u qabaan in la sameeyo qofka markii xogtiisa dhan la hubiyo kaarkiisina la hayo damiin cid mataqaana sii garanaysa waxaa la rabaa kaarkan cid aan lahayn inuu gacantiisa ku dhaco ayaa aad loo ilaalinayaa marka qof garanayo oo muusil lahayo kaarkii lahayo warqadii uu dhigay kaarkiisa waa la siinayaa laakiin waxa lagu siinayaa damiin lagu hubinayo qofkan inuu asagii yahay oo kaarkan leeyahay waxa uu muhiimsan oo damiinka aanu xireyno waxa weeye qofkan inuu asagii yahay qofkan damiinanayaana inuu xaqiijiyo qofkan inuu asagii yahay oo kaarkan uu leeyahay marka waa loo fududeeyay qofkii warqadiisa ka luntay markii la hubiyo oo la xaqiijiyo haddana damiin baa la weydiinayaa damiinka wax kale loo weydiinayaa waxa weeye qofkan inuu asagii yahay oo beri ka maalin hadii kaarkaas cid kale uu gacantiisa galay qofka inuu damiintiisa lagu siiyey mas-uuliyaddana uu qaadan doono iyo wixii ka yimaado kasoo laabta ma jiraan wax kale oo caqabadaha sida hadda roobaadaay maalinta shaqada bilowday halkii roobaadaay shamcigii iyo sabtidii inta roobaadaay marka deegaamo fogfog oo degmada hoos yimaadana maarta oo ka hawlgeliseen marka dhiirigaas ama roobabku maxay caqabadoodu ku keeneen run ahaantii way jirtaa natural disaster-ka ama waxyaabahan iska dabiiciga ah oo imaanaya roobab mihiigaana ka da'ay sida ogtihiin degmada Buurtinlaa iyo deegaanada hoos yimaada isla markaasna kala jaray isu socodkii iyo goobihii la rabay in si dhaqsa loo gaaro inay fududaan weyday
labada bari oo dambeysay dhulku aad buu u jilicsanaa oo biya fadhiyay isla markaasna tiimam aad u farabadan oo aan rabnay inay gaaraan meelo kala duwan oo degmada Buurtina hoos yimaada dad codbixiyaal ka rarkoodina ay hayaan in la gaaro waxa noqoto in laga hakado oo labadan bari ilaa inta dhulku ka qalalayo socodkuna u furmayo dib loo kaadiyo meelihii la gaari lahaa marka taasna waa caqabad waxaan isleeyahay dadka tiimanka shaqeynaya aan farsamadooda iyo shaqadooda aan ku kalsoonahay in gaabkaas dhacay ay si dhaqsa u buuxin karaan oo dadka mataqaana si dhaqsa u gaarsiin karaan ayagoo sameynaya farsamo dheeriya iyo hawlkarnimo iyo wax la yiraahdo iyo dadaal inay gaarsiin doonaan laakiin way jirtaa caqabadaha roobka daayo kale is socodka inuu xirmay meelaha qaarkood waliba meelaha waa ugu shay hadda fogfog magacaley ceelweyne ceelqaanso meesha la yiraahdo bahalley godob yar jalam oo biyo kusoo rogmadeen oo maalintii maalin shaqo ahayd oo dhan biyo inta kusoo rogmadeen ay istaagtay shaqadii soconaysay meesha la yiraahdo xaarxaar oo ayana lamid ah meelahaas oo dhan roobkii da'ay maalin dhan waxay noqotay in aan la shaqeyn oo biyo kusoo rogmadeen taas way jirtaa waa caqabad laakiin haddana waxaan rabnaa caqabadaas ayuu jirtaa inaan duruufaha laftigooda duruufo badan baa ku xeeran in lala tacaamulo lala noolaado lala shaqeeyo taasna waa wax aad iyo aad aan isleeyahay shaqada socodkeeda ka hor imaan mayso waxaan sheegayaa oo Puntland oo dhan iyo meelaha kararka laga qaybinayo oo dhan ka dhacday waxba la kala baarsiin kala waxay yaabaa leeyahay dadkii shacabka masaakiinta kararkii baa laga qaaday warqadii abuur hore qaar looga qaaday saxmad waxa jiraa siyaasadeed oo dawladdu in badan ka digtay oo gudigu ka digay walaalna waa jiraa leeyahay hadda degmada Puntland kale wala waan arag ilaahay ka saaray laakiin waa la sheegayaa waxa leeyahay waxba maartay la farsameeyay iyo waxba haga karbaal waxay istay qaxooti meelaha barakacyaasha iyo dadka xataa shalay waxa arkay oo maqlay dad kaararka keena oo dad markii dib waxa gaadhay in qofka magaca saddexaad la markaa laga qorto markii arintaas ay daay ugu ay gelin gudiga iyo dadkii ku hawlan arintaas ay gelin ka sameeyay arintaas waxa weeye anaga hadaan nahay gudiga doorashooyinka ku meel gaarka ah ee Puntland agteeda waxa dambi ka ah qof codeeye ah codbixiye ah in kaarkii uu bari ku codeyn lahaa in laga qaato isla markaasna cid kale uu gacantiisa galo si bari masiirkiis uu marti uga noqdo waxyaabahaas waa waxyaabaha aan ka digeyno qof kasta oo isku dayana agteeda uu dambiile ka yahay ciqaab adagna uu la kulmi doono runtii maanu arag oo anagu ma goob joog maana noqon laakiin waxyaabo badan oo dadku sheegsheegayaan laakiin aan islahayn aan isleeyahay ma gaarsiisna ilaahay heer hadda ay aad u soo muuqato ma jirto laakiin waa waxyaabo mataqaana ururada qaarkood iyo dadka musharaxiinta xogaa wax kala jiidashadooda iyo kampaynkooda ay ku dhex gelinayaan laakiin anaga agteeda waxay ka tahay dambi qof kaarkiis uu bari ku codeyn lahaa in laga qaato arintaas digniin adag ayaan ka soo saaraya dhamaan dadka i dhageysanaya iyo dadka i maqlaya oo degmada Buurtina iyo nawaaxigada iyo guud ahaan reer Puntland qofka kaarkiisa waxaa loo siiyay inuu bari ku codeeyo haduu bari ku codeeyo isla markaasna uu codkiisa xor u noqdo codku waa toos waana qarsoodi waana xor cidda doontid baa codeyn kartaa hadii marka kaarkaaga laga qaato waxay noqonaysaa in aad bari qof aad u xirnaatid oo aadan codkaaga uusan xor noqon marka xornimadii baa iska qaada qofka kaarka qaadanayana qofka xornimadu ka qaada xornimaduna waa xuquuqda ugu weyn oo ugu muhiimsan ee insaaniga ah qofka waxa la rabaa ciduu doono inuu dooran karo ciduu doono inuu codka u diidi karo isla markaasna uu noqdo codkiisa xor laakiin hadii kaarkii laga qaato oo kaarkii qofka gacantiisa u galo qofka xor ma aha meeshii qofka gacanta kaarkiisa ugu jiro uu u tilmaamo ayuu aadayaa waan ka digayaa arintaa waana xoojinayaa qof kasta oo kaarkiisa codbixinta laga qaatay xorriyadii baa laga qaaday qof kasta oo kaar uusan lahayn qaatana qof xuquuqdiisa buu qaata waxaan ka digayaa guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan degmada Buurtina oo hadda aan mas'uul ka ahay qofkii arintaas sameeya oo lagu arko ciqaab adag ayuu mutaysan doonaa
een asaga ana masuul ka noqon doona een waxyaabihii asaga een qoraal ka sii goobaha amniga xilka amniga kala u geysan qoraal ee runaan taas tii ka hun galay ma ee runaantii ciidanka amniga ee noo aad ugu amaanayo inay shaqadooda qabsadeen waxay amar ku qabaan cid kasto ay ku helaan inay marsiiyaan sharciga marsiiyaan ee waajibkoodana ka gutaan qofkii ay ku arkaan ee arintaas ay ku arkaan ee waan ku celinayaa qofkii lagu arko kaar uu salaahay soo qaadanaya dadka inta dadka waraaqahoodii soo qaata ee yimaada ee dadka hadana dhaha kaarkaaga soo qaado kadibna kaarka soo qaata isla markiiba sidii waraaqahi ugu arursadeen kar inay ugu arursadaan dambi baad ku jirtaan hadii la idin ku qabtana ciqaab adag ayaad mutaysanaysaan ciidamada amnigana waxaanu amar ku siinay inay waajibkooda ka gutaan sharciyana ay marsiiyaan qofkii waxa lagu arko waana dambi la agteeda goobaha kaarka laga bixiyo oo kaarka inta ku jiray oo ugu soo ka mid ah goobada ku sheegtay waa ay gelin ka samaysay oo dadka shacabka ee muwaadiniinta ee kaarkooda qaadanaya inay arintaas maragtay ay iska ilaaliyaan joogaan runtii waxay gelinta anaga mar walba hay'adana la shaqeeyana way jiraan waxay gelintana inta barnaamijka aan la gelin ayaa la sii bilaabaa barnaamijkan maalintu bilaabanayo waxa la sii sheegay ugu yaraan asbuuc ka hor ayaa la sii sheegay in degmadan uu ka bilaaban doono kaar bixintii maalinta 17-ka bisha ah inay ka bilaaban doonto guud ahaan degmada Buurtinle iyo guud ahaan deegaanada iyo degsiimooyinka hoos yimaada qof kastana uu og yahay wuu la socdaa waxa jira sidoo kale waxa nagala shaqeeya BDRC inay gaarsiiso dadka iyo barnaamijkan hadba meesha marayo anaguna waxay gelin haday ahaan lahayd social media haday ahaan lahayd page-ka gudiga doorashooyinka Tibek iyo haday ahaan lahayd idaacadaha partner-ka la ama la shaqeeya waa loo marsiiyay muwaadiniinta reer Puntland in muwaadin kasta oo goobtii codbixinta uu doortay in kaarkiisi la geeyay isla markaasna kaarkiisi diyaar ku yahay oo la rabo inuu halkaas kaarkiisi ka doonto adoo ma sidoo kale ma sentin ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga hadaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda dara xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac gali lambar sirreedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma ogtahay in shirkadda Golis ay ku keentay internetka ugu xawaaraha sareeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu ka goyn internetka shirkadda Golis waxa ay diyaar ku tahay in ay ku geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 881 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba